kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba ku soo dhawaada gorfaynta buugga Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Waxaana idinla socodsiin doona gorfaynta buugga Saxarla anigoo Cabdirsaaq Sharma'arke. Faarax Maxamuud Maxamed waa qoraa degan waddanka Mareykanka. Waxa uu qoraa sheekooyinka caruurta, kuwa gaagaaban, sheekooyinka la halabuuray iyo gabayo. Faarax qoraaladiisu waxay ku soo baxaan afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Faarax waxa kale oo uu sameeyay Golis Publishing oo dadka ka caawisa kuna dhiirigelisa sidii ay buug u qori lahaayeen, kadibna u daabici lahaayeen. Dhiganaha la magac baxay Saxarla oo ah dhigana mala awaal ah oo uu qoraagu hawada ka quriyay waa dhigana sheeko faneed ah. Waxa uu si qoto dheer oo xikmad iyo xaraabo leh uga waramayaa xaalado badan oo bulshada Soomaalida ah dhexdooda ka dhaca, kuwaasi oo salka ku haya habdhaqanka iyo fikirka bulshada Soomaalida ah. Saxarli waxay gurigooda miyiga ku yaalay uga soo qarartay qorsho oo ahayd kabadhii uu aabbahay Sandulle naxar guursaday, kadib markii ay hooyadeed waris xaaji duwana geeriyootay, taasi oo silic iyo saxariir aan ilmo yar loo quudi karin marsiisay, culays iyo cadaadis badanna saartay. Saxarli waxay soo gashay magaalo aanay weligeed arag oo ay dhegtoon ka maqli jirtay. Markii ay magaalada soo gashay waxay noqotay derbi jiif oo hoygeedu yahay gidaarada guryaha iyo dooxyada magaalada, oo seexata hadba meeshii uu gabalku ugu dhaco, isla markaana quudata hambooyinka dadka iyo hadhaaga maqaaxiyaha cuntadu daadiyaan. Waxay la saaxiibtay Dooli, Dhuudhi iyo Batuulo habeenkii ugu horreeyay ee ay magaalada soo gashay derbigii ay seexanayeen meel uga banneeyey, kuwaasi oo daroogada noocyadeeda kala duwan sida alkohoosha, habagta iyo sigaarkaba hadhiya habeen baafka ku hayn jiray riyo iyo rajatoonaa nolosha ka lahayn. Intaas kadib Saxarli waxay u gacan gashay Canabneero. Guriga ay Canabneero deganayd wuxuu ahaa guri fiila ah oo aad u weyn oo ka kooban ilaa ugu yaraan 10 qol oo iska soo horjeeda, 4 xagga dambe u jeeda, daarad weyn iyo jikada geeskaga taala. 5 bilood markii ay ka soo wareegtay ilaa iyo maalintii ay Saxarli timid guriga Neero ee ay shaqo oo dhanna baratay sida weelmeydista, dhardhiqidda, cunto karinta, suuqa soo adeegista, ayay ogaatay in gabdhaha yaryar ee qurdinka ah ee aan cidina magaalada u joogin ama reerahoodii ka soo qararay sideeda oo kale jidhkooda lagu iibiyo gurigan. Neerana ay tahay fataalada ugu weyn ee kala maamusha. Muddadii ay Saxarli guriga Neero joogtay wax walba way aragtay, wax ka qarsoonaana ma jirin. Waxay si weyn uga warhaysay guriga qaybta ay nimanka madaxda ahi fadhiistaan ama ku qaylaan ee gabdhaha yaryar ee qurdinka ah loogu geeyo. Inkastoo waqtigii ay Neero howlgelin lahayd Saxarla ee ay ragga ka iibin lahayd aan xilligii gurigeeda joogtay la gaarin, fariidnimo iyo firfircooni ay Saxarli kulansatay darteed waxay noqotay shaqaalaha rasmiga ah ee nimankaas u adeega. Qololka ayay u gogli jirtay, waxay u keen jirtay tuwaalada, waxayna u soo iibin jirtay sigaarka iyo wax kasta oo ay u baahdaan, maadaama ay Neero markastaba kala ilaalin jirtay inay hablaha yaryar ee guriga ka shaqeeya ee anshaxumada loo barbaarinayo iyo kuwa falxumada ku dhex jira ee ka waaweyni sheekaystaan, si aanay u fahmin waxa meesha ka socda oo aanay guriga uga cararin. Shamsa oo ka mid ahayd gabdhihii ay Neero ku shaqeysanaysay oo ka damqatay in gabadhan yar ee curdinka ah waa Saxarle, gabadhnimadeeda la waxyeeleeyo, ayaa fursad u heshay inay Saxarla waaniso oo la taliso. Waxa Shamse ku kalifay waanadan iyo taladan ay Saxarla siinaysay, kadib markii ay aragtay Muraayo oo Saxarla dhowr sano ka weyneyd oo dhar cusub loo soo iibiyey, lagana yareeyey shaqadii badnayd ee ay madbaxa ka qaban jirtay. Shamsa waxay saaxiibadeed Saxarla u sheegtay in waqtigii Muraayo ay bilaabi lahayd shaqada xun ee ay hore ugu sheegtay la gaadhay. Waxay tustay calaamadihii shaqada lagu bilaabayay oo dhan, oo ay ka mid ahaayeen dharka cusub ee loo soo iibiyey, shaqada laga yareeyey, iyo odayaasha madaxda ahi qolalka ay ku qaylaan oo layidhi Muraayo ayaa u adeegaysa lana joogaysa si marka ay wax u baahdaanba ay iyadu ugu soo iibiso. Ugu dambeyntiina waxay Saxarli go'aansatay intay habaryarteed qadar duwanay ka helayso inay iska dib jirto oo nolosha suuqa waxay doontaba kala kulantee
neereyskaga baxsato taayigu on koda aqal kama garo mani yandarjeel anda kama usho diga awdan ban kagoyaya diga awdan ban kagoyaya mar kale waxay saxarla uu gacan ka sheegay oday Cabdulle guriga reer oday Cabdulle waxa uu ka koobnaa laba qol iyo jika yar oo banaanka ku taala marka laga reebo samaan oo reerka ugu yara oo hooyada iyo aabihi la seexan jiray muhibbo ayaydood muumina iyo wixii marti ah ee reerka u yimaadaaba waxay seexan jireen qol labada qol ee guriga ka koobnaa waxa kala yaalay laba faynuus oo marka la seexanayo la damiyo si gaasta loo dhaqaaleeyo inkastoo ay reerkooda Cabdulle ahaayeen reer sabool ah oo hayntooda ku yimaan qabay caana ku ahaa soo dhaweynta iyo marti kafaalaqaadka hadana waxa warwar weyn ku hayay kabadha aan dadkeedii la garanayn ee guriga u joogta marna ku xanuusatay waxa muddadii ay saxarli reer oday Cabdulle la joogtay ay aad uga fikiray jirtay sida adduunkeedu ku dambayn doono waxay yaqiinsanayd reerkan aan dhalin dhaqaalahooduna iska yar yahay in aanay la sii joogi doonin waxaanay aad uga warwar qabtay goorta ay habaryarteed iyo awoogeed heli doonto inkastoo ay ku rajo weynayd in dhibaatoodu ka hareysa hadii ay habaryarteed iyo awoogeed hesho hadana waxay mar walba isweydiin jirtay sababta ay habaryarteed iyo awoogeed u soo raadin waayeen waxaana galay warwar shaki iyo walbahaar ay jawaabtooda weyday iska daa wax kale xitaa waxay ku fikirtay in hadii ay habaryarteed iyo awoogeed weydo oo reer Cabdullaana iska ta ku yiraahdaan ay ku noqoto gurigii neero sidoo kale muddadii ay saxarli guriga reer Cabdulla joogtay waxay dareentay sidii qof reer leh waxay u qaadan weyday naxariista iyo ixtiraamka reerka aanay aqoon cid alla cidda ay yihiin ay kala kulantay waxa ka yaabiyay naxariista abanimo ee Cabdulla caruurtiisa kula dhaqmi jiray waxay niyadda iska weydiisay sababta naxariistaas oo kale aabaheed looga waayay waxay niyadda ka go'atay in hadii uu ooday Cabdulla aabaheed ahaa lahaa aanay weligeed dib la kulanteen waxay saxarla aad u saaxiibeen muhibba intii ay gurigooda joogtay waxay muhibba bartay ciyaaraha iyo heesaha hablaha da'deeda ah ay ku ciyaaraan waxaanay wax ka aragtay dareenkii caruurnimo ee aanay hore u arkin ugu dambeyn saddex bilood kadib markii ay reer Cabdulle u timid ayuu jaamac dirir oo reer Waqooyi ahaa oday Cabdullana ay saaxiib ahaayeen soo helay guriyihii ay saxarla habaryarteed qadar iyo awoogeed xaaji duwana ka deganaayeen xamar markii uu jaamac dirir saxarla geeyay gurigii habaryarteed qadar duwane waxay markiiba dareentay farqiga gurigii reer Cabdulle iyo kan ay timid ee qadar duwane u dhaxeeya waxaana ku abuurmay walwal iyo walbahaar waxa saxarla u qadaatay xaaladda ay madaxa la soo gashay iyo balaayada ka soo higleh reerkan ay u timid oo aan haba yaraatee wax naxariis iyo dadnimo ahi ka muuqan markii ay jikadii ku noqotay ayaa intay dhulka fariisatay ay oohin qabsatay wajiga ayay labada sacab saartay si aan oohinteeda loo maqal waxay ka yaabtay naxariistarada habaryarteed waxaana halkaas uga caddaatay in sababta ay u soo raadin weyday markii ay hooyada dhimatay ay ahayd iyadoo aan danka lahayn ama godobi iyada iyo hooyadeed ka dhaxaysay jikadii ay maalintaas saxarli gashayna waxay u noqotay hooyiga keliya ee ay leedahay hawsha ay saxarli guriga habaryarteed qadar duwane ka qaban jirtay waxay ahayd mid aan dhammaan waxay kici jirtay hiirta waaberiga si ay u diyaarisa qureecda iyadoo dubista laxooxda bilaabi jirtay inta aanin iyo geed la kala garan kadibna karinta shaaha ku xigsiin jirtay hawsha diyaarinta qureecda waxa uu sii dheeraa iyadoo cuntada qof walba meeshiisa ugu geysa sidoo kale waxaa hawshay guriga ka qabata kaga darnaa handadaada iyo yahaanada mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inay malyuun dabeeco laxooxda indhaha kaga dhufato haddii aanay ka helin markay qof kasta qureecdiisa siisana waxay bilaabi jirtay inay weelka xasho guriga nadiifiso sariiraha gogosho kadibna ay dharka uskaga ah oo dhan daarada isugu keento oo ay maydho marka ay ugu yaraato waxay maalintii maydhi jirtay saddex baaf oo dhar ah markay dharka intiisa badan maydho ee ay qorraxda ku wadhana
waxay la boodi jirtay sallad aad u weyn si ay suuqa uga soo adeegto. Saxarli waxay hawl qabataa jariyaha baaltoona loogama hayin. Waxay ku qaban jirtay qasab iyo sandulle. Waxay ku noolayd doonsi iyo bahdil sida bin aadamnimada ka baxsan ee ay Saxarla qadar duwanay caruurteedu la dhaqmi jireen iska daadariske. Xaafadaha shanaad ayaa laga sheekaysan jiray. Waxa Ilaahay shay abuuray bir, kursi, birqaab, bakeri, digsi, ul, kab iyo baaldi oo cadar duwane iyo gabadheeda weyn ee maliyu dabeeco aanay la dhicini ma jirin. Waxay cadar duwane khabiir ku noqotay tabaha ay u ciqaabta Saxarla iyo niyad dilkeeda. Haaraha wejigeeda ku yaalla waxaad moodaysay in wejigeeda ood lagu jiiday. Xagtimaha cidiyaheedu ku reebeen marka ay qeejinaysa waxaad moodaysay in shabeelqunaha ku dhagay. Timaheediisay naxda ahaa ee ay u dhalatay sidii loo jiiday ayaa intay rifmeen oo gunta ka go'een aad moodaysay in mindi loogu xiiray. Waxaa mar walba madaxeeda iyo dhafooradeeda ka muuqan jiray nabaradii iyo dakharadii ay ku reebeen gidaaradii qadartu wala madaxa ula dhici jirtay. Dabeeco oo xagga waxbarashada aad ugu liidatayna. Waxa kaliya ee ay aad ugu takhasustay ee ay qaanka ku ahayd waxa uu ahaa garaaqa iyo sidoo dilka Saxarla. Nabar ay cadar duwanaa u geysatay darteed ayuu cawaale oo odayga qadaraha dhakhtar ula qararay Saxarla si loo daweeyo. Markii uu cawaale Saxarla dhakhtarka keenayna waxa isbitaalka ku jirtay dhowr saacadood intii meeshii dilaacday laga tolayay. Kadibna wuxuu cawaale geeyay gurigii Saafi. Markii aqalkii Saafi la geeyay Saxarla waxa la siiyay sariir kogolan oo iyada u gaar ah. Waxa la siiyay dhar qusub oo ay ku bedelato. Waxa la siiyay casho macaan oo sariirtay ku jiiftay dusheeda loogu keenay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee weligeed cunto sariirta loogu keenay ilaa iyo maalintii ay u timid qadar duwane in iyadu ay dad wax u geysa mooyaane weligeed cidi wax uma keenin. Muddadii ay Saxarli guriga Saafi joogtay si fiican ayay u nasatay, waxaana bogsaday dhaawacii weynaa ee ay qadar duwane madaxa ka gaarsiisay. Waxay ka raysatay dilkii iyo ihaanadii joogtada ahaa ee loo geysan jiray. Waxay ogaatay in weli adduunka dad wanaagsani ku hareen oo dadnimadeeda iyo xuquuqdeeda bini'aadamnimo dhowraya. Waxaa ka hadhay diiftii iyo darxumadii dusheeda ka muuqday. Waxaa korkeeda ka fuqay toxobtii korkeeda ku jilfowday. Waxa uu ekaatay dad. Intii ay Saxarli nasashada iyo raaxada ku jirtay, cadar duwane waxay la tacaalaysay dhibaatadii ka haysay shaqaale la'aanta. Tan iyo maalintii ay Saxarli guriga cadar ka tagtay, waxay cadar duwane keensatay shan hablood oo shaqaale ah, mid walbaana markay ugu badnaan laba maalmood u shaqaysa ayay albaabka ka boodaysay. Qadarna waxay ogaatay in Saxarli la'aanteedu gurigeedu isku dhex taadanayo, noloshuna ku adkaanayso. Mar kale ayay Saxarli dib ugu noqotay gurigii hoogga iyo halaagga lagu marsiin jiray cadar duwane. Sidii caadada ahaydna waxa uu bilaabmay hawshii guriga ee aan dhammaadka lahayn iyo hagardaamooyinkii ay cadar duwane iyo caruurteedu ku hay jireen. Inkastoo ay mar kale Saxarli guriga cadar isaga tagtay, haddana maadaama uu Saxarla ku xidhnaa wax kasta oo nolosha guriga cadar duwane ku saabsan, hadday tahay cunto karin, dhar dhiqid, guri nadiifin, suuqa soo adeegis, umaydhis qaruureed iyo dhammaanba hawl iyo shaqo kasta oo guriga cadar laga qabanayo, xaaji duwane oo cadar aabaheed ahaa, Saxarlana awow u ahaa ayaa dhexdhexaadiyey oo guriga dib ugu soo celiyey. Saddex sano kadib markii uu xaaji duwane Saxarla ku soo celiyey guriga cadar oo 18 jir dheehaya dhabankay leedahay lala yaabo noqotay, gorgortan badan oo cadar duwane xareedo qol jire iyo cawro la qabsiiyey la galeen kadib, waxaa guursaday qali dubad xaaji duwane oo Sacuudiga ka yimid. Cadar duwanena ay eedo u tahay, Saxarlana ay ilmaabti ahaayeen. Qali dubad xaaji duwane oo lagu naanaysi jiray qali aboor waxay Saxarla u dhashay wiil ay u bixisay Bilaal. Markii uu Bilaal saddex sano jirsaday ayaa qali aboor oo Sacuudiga ka soo laabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga qafaashay, waxaana la geeyay xaradii Hiilweyne oo ay dowladdu ku tababari jirtay dhalinyarada ay kula dagaalamayaan jabhadihii mucaaradka ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday. Ugu dambeynna
Cali Aboor iyo dhalinyaro kale oo furinta dagaalka lagu sii waday ayaa gaadhigay saarnaayeen meena la qaraxday, halkaas ayuuna ku nafwaayay Cali Aboor. Dhibaatada iyo rafaadka Saxarla haystay ma ahayn mid iyada uu ku kooban, waxa uu waddanka oo dhammi maraya xaalad aad u adag, waxa gobollada badankooda gaar ahaan wixii xamar waqooyi ka xiga ka socday dagaalada dawladda lagaga soo horjeeday. Qabiilada badankoodiina waxay samaysteen jabhada dawladda la dagaalanta, waxa gacantii dawladda ka baxay dhammaan gobolladii waqooyiga. Xabadii dagaalku sidii ay u socotayna waxay soo gaadhay darafyada magaalo madaxda Muqdisho, waxaa habeen walba dadka dhagahooda ku soo dhacay rasaasta iyo hubkii cuslaaya ciidamada dawladda iyo jabhadii mucaaradka ahaa isdhaafsanayeen. Ugu dambayntiina waxay dadkii bilaabeen inay magaalada ka qaxaan, iyagoo dhinaca galbeedka iyo afkooye naftooda ula baxsanaya. Waxay Saxarla ka mid ahay dadkii afkooye u qaxay markii ay maalmo yar afkooye ku sugnayd. Waxaa soo gaadhay dagaaladii xamar ka socday ee dawladda iyo jabhadaha mucaaradka u dhexeeyey, waxaana dadkii qaxoontiga ahaa ee afkooye deganaa isla soo dul jeeday kooxa hubaysan oo ishariyanaya, waxayna dadkii gaadiidka haystay ama kiraysan karayay bilaabeen inay dhinacaas iyo jidkii Kismaayo u baxayay iyo kii Baydhabo u baxayay ku kala yaacaan. Dadkii lugaynayay ee aan gaadiidka haysanina dhinac kasta ayay u yaaceen. Mar kale Saxarla waxay ka mid noqotay dadkii Kismaayo u qaxay. Dadkii xamar ka soo qaxay ee magaalada soo gaadhayay waxay mar walba sheegayeen in USC magaalada Kismaayo kaabiga u soo saaran tahay, wixii la saadaalinayay ee ahaa in USC magaalada soo galayso ayaa akhiratankii rumoobay, oo waxaa la sheegay inay magaalada aad ugu soo dhow yihiin. Waxaa markiiba xabadu ka yeedhay tuulada Gorfayn oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta Kismaayo. Waxaa la dareemayay in xabadii soo dhowaanaysa marba marka ka dambeysa oo dhawaaqeedii ayaa magaalada laga dareemayay, ilaa iyo maalintii ay Saxarla Kismaayo timid. Wiilkeeda Bilaal waxa uu ka bixi waayay shuban iyo calool xanuun, xaaladiisiina way ka sii dartay. Shilinkii soo galana waxa uu kaga dhammaaday dhakhtar iyo daawo, sidaas darteed waxay ka baqday haddii ay Kismaayo sii joogto inuu Bilaal halkaas kaga dhinto. Waxa kale oo ay ka sii warwartay in haddii magaalada dagaal weyni ka dhaco ay Bilaal xaaladiisu ka sii darto, waxayna go'aansatay inay dadkii qaxaya iska raacdo. Ugu dambeynna waxay ka gudubtay xuduudka Kenya oo waxay iska dhiibtay xerada qaxoontiga ee dhadhaab. Saxarla maadaama oo Bilaal aad uga xanuunsaday way awoodi kari weyday inay soo gurato ood iyo caws ay buul yar ka dhisato. Waxay laba cisho fadhiday meel bannaan oo subax walba meel dadka lagu daweeyay ayay kula kalihi jirtay Bilaal, xanuunkiisiina uu ka soo reyn waayey oo dhakhaatiirtii waa ay garan waayeen waxa haya. Markii ay laba sannadood ka soo wareegtay tan iyo intii ay Saxarla xerada qaxoontiga ee dhadhaab timid, Bilaalna uu caata darteed noqday lafaysa sudan, ayaa dhakhtar ay la kulantay u sheegay inay aad u adag tahay in wiilkeedu ka kaco xanuunka hayaa. Maalin kadibna iyadoo dhabta ku aysa ayaa naftii ka baxday. Waxay mar kale Saxarla magaalada Nairobi ku kulmay reer Cabdulle oo ay ka nool yihiin Shamaan, Muxibo, hooyadood Madiina iyo ayidood Muumina. Oday Cabdulle iyo caruurta intii kalena dagaaladii Muqdisho ka dhacay ay ku dhinteen. Saxarla waxaa guursaday Shamaan Cabdulle Calase oo reer Maraykan ahaa 3 bilood kadib iyadoo arooskii walaalkay Soomaali Sandulle Naxar iyo Muhiim Xaaji Taajiri si fiican uga shaqaysay. Goobjoogna uu ahayd meherkii walaashay Sureer Sandulle Naxar iyo saaxiibteedii koowaad ee nolosha ee Muxibo Cabdulle Calase, ahaydna dumaashideed ayay u dhooftay dalka Maraykanka. Saxarla markii ay Maraykanka tagtay waxay degtay magaalada Minneapolis oo xilliga ahayd meesha ay dadka Soomaalida ah ee Maraykanka degani ugu badan yihiin, gaar ahaan meel aan ka fogeyn suuqa Kaarmal ee Soomaalida. Markii ay Saxarla Maraykanka u dhooftay, waxaa sanad kadib u dhashay wiil ay u bixisay Bilaal, kadib markii uu Shamaan ku dhiirigeliyey inay magacaas u bixiso isagoo ku yidhi waa beddelkii Bilaal, waana walaalkii. Dhiganahan waxaynu ka dheehan karnaa mas-uuliyad darrada ay aabayaasha Soomaalida ah badankoodu muujiyaan iyo sida aanay ubadkooda war iyo wacaaltoonna uga hayn.
waxa kale oo aynu ka fahmi karnaa inaanay qaliil leedo sheekooyin ama qoraalo dhab ah oo kaliya bulshada kaga wacyigeli karin xaaladaha dhexdooda ka aloosan sida qabyaaladda oo ah dhibaatooyinka Soomaali kala qoqobay tan ugu horeysa balse ay wacyigelintooda sheekooyin ama qoraalo dhalanteed ah ku gaarsiin karaan bulshada sidoo kale waxaynu kala bixi karnaa in samirka iyo dulqaadku rukunna ay nolosha insaanka ku taagan tahay yihiin oo aan lagu hungoobin markasta oo aad dhibaatooyinka kula soo darsa ku qaabisha samir iyo dulqaad rabbina aad tala saarato inaan eebba kugu qadinaysada saxarla oo kale ugu dambeyn dhiganaha saxarli wuxuu si guud iyo si gaar ah bay noogu iftiiminayaa sida ay u liitaan bar ka mid ah habdhaqanadeena iyo fikradeenu wuxuuna inagu baraarujinayaa sidii looga gudbi lahaa habdhaqanada iyo fikrada liita ee ay bulshadeena Soomaaliyeed barkood ku dhaqmaan. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeri doonaa garfaynta buugga Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Waxaan idin la socodsiinayaa anigoo Cabdirsaax Sharma'arke ah. Inta aynu buuggan mid la mid ah isugu iman doonana, waxaan idin kaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.